salaamu allaahi calaykum kulanti wacano wanaagsan daawadayaal meel kastaa joogtaan iyo sulbuudii soo gaaraya muuqaalkani halkani waa garoonkii weyn injineer idiso kaasoo dhaca degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir waxaana galabtiis wajahaya ciyaartooyda koonfur galbeed iyo sidoo kale wiilasha gobolka banaadir axmed gidaamo ayaa galabta ka hor imaanaya dhiggiisa tababaraha hogaaminaya gobolka banaadir macalimu daadir amiin cali daada afrika ciyaaryahanka lagu magacaabo muuse labada weeriyahan ee labada dhinac waa ciyaartooy saameyn badan kuwaasoo wax badan laga rajayn karo waa ciyaartooy shumac ka noqon karta ciyaartan kuwaasoo daari karta galabta kulankan garsoore xasan baari seeriga ayuu ka dhawaajiyey barbaarta koonfur galbeed ayaana samaysay baaska shan iyo afartan ka daqiiqo ciyaarta ugu horeysa amiin marka haddii fursad halo nambarka sagaalaad ama noobaha mar walba difaacyada feejignaan aadan dheera ka muuqda wada xoogan ayuu soo darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo qurunbo weli koonfur galbeed oo yaa salaam yaa salaam yaa salaam super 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 saaf bilaal marka qof walba ma haya marka aboodis iyo xulshay inti meel hasaaro ubad kale oo qurux badan ciyaartooda gobolka banaadir cabdulla banaanku keena muse oo yaa salaam nuuraani maxamed nuuraani axsan baas nuuraani nuuraani kubaddaasi waa lala soo ciyaaray wantu fiican ayay ciyaareen koonfur galbeed wiilasha koonfur galbeed cajiib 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 axsan shuut darbo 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 hasaatee kubaddii ay darbeeyeen ciyaartooyda koonfur galbeed soomaaliya waxay ka hadda bannaanka wax kasta ay xawaarayso xawaarayso ay xawaarayso waxay ahayd kubad isku day cajiiba waxay ahayd isku daygii ugu horreeyay ciyaarta waxay ahayd fursad qani ah taasoo soo martay ciyaartooda k j s lagu helay gobolka banaadir xuseen mustaf garabka ayay taalaa wiilasha gobolka banaadir garabka ayaa loo soo dhigay markan ciyaaryahanka lagu magacaabo muse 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 banaanku soo dhigay daadir oh si kastaba ciyaartooda gobolka banaadir kubaddaasi kama aysan faa'idaysan ciyaaryahanka lagu magacaabo daadir jalla weli mar kale isaga ayaa u soo laabatay awood ahaan ama jir ahaan ayuub ayaa kubaddaasoo karoosa khatar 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 si kastaba kubaddaasi way isku dhexdhacday koonfur galbeed way soo saareen banaanka laga soo darbeeyey ibraahim ilyaas ow yaa salaam yaa salaam yaa salaam yaa salaam wax kasta oo taageeraasho ay sara kacaan ugu dambeen way fadhiisteen wax kasta oo taageeraasho waxan badan ay sameeyaan ugu dambeen way fadhiisteen axyaa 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 ibraahim ilyaas mar walba halis wayna jiibow kubadaha buluziyoonada iyo koornooyinka iyo qaladaadka halista ee goosh agtiya marka feejignaan intu muujiyaan qasab way lamada ciyaartooy ama lamada gobolba sababtoo ah dee kubaddii oo ambanoonigii hadda ciyaaryahanka usi degdeg iyo xoogaa ma ogi xidig oo aqli badan oo nambar sagaal ka dheelow oo khatar ah cismaan oo kale fursaddaasoo kale adii marta fursaddan oo kale ma jira ciyaaryahan aqlileh oo khasaariya baari uu ku qorta kaarka hurdiga way soo karoosan markan gobolka banaadir oo mar walba halis waayo sababtoo ah dee ciyaaryahanka saaran garabkaas waa ciyaaryahan mar walba oo roor badan oo halis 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 yaa salaam yaa salaam yaa salaam golazo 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 nageeyo deeq gool cajiiba ayuu ka dhaliyay ciyaar masriixiyadeeda ay sarayso madal gaalo oo muuqaalkeeda sarayso ayuu ka dhaliyay gool micno leh ciyaaryahanka lagu magacaabo nageeyo deeq waxay shahaad u soo qabanaysaa gobolka banaadir oo taageerayaasha ugu badan ee ciyaartan leh kuwaasoo sawaxan badan ka samaynaya ciyaarta alla maxayeed kubad cajiiba alla maxayeed gool qurux badan alla maxuu waa gool duni keliya ka yimid kaasoo garoonka injineer iriiso ku dekeeyey goolaadso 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 banaadir koonfur galbeed way ku bilaabatay waxayeed kubad marka dhinac walba laga eego dhinac walba ka qurux badan muse xuseen cali ayaa xakameeyey kaasoo baas qurux badan u masruufay cabdullah cabdullaahi cabdulleh duluc qurux badan ayaa loo soo dhigay xerada ganaaha lambarka shanaad baroodo hortiisa ayaa aminsan difaac ama qadax inti la xoojiyo waana sababta ilaa iyo hadda fursad halisa un suubiyoyna cismaan oo ah ciyaaryahan nambar sagaal ka dhiilow kuba sameeyana ma haysada ciyaaryahan karoos faylana ma haysada marka waa qasab haddii ciyaarta waanista badan ay wajahayaan wiilasha gobolka banaadir ciyaartan garsoore xasan baari seeriga ayuu ka dhawaajiyey wax kasta oo labada ciyaaro wax kasta oo ciyaartu ay socoto wax kasta oo weerara ay sameeyaan ciyaartooda labada dhinac waxaa qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kala marayaa daawadayaal saaxiibayaal gool iyo eber oo ay ku hogaaminayaan ciyaartooda gobolka banaadir koonfur galbeed soomaaliya liibaan cosmaan mudey si xawaare lah ayuu soo dhaqaaqay ciyaaryahanka lagu magacaabo liibaan
دور يارنا يا أورتاجن ليبان باك باس يا لسمي نكر صدي عثمان أوه با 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 الله محيد بتبادن عجيبة الله محيد بتبادن بافتي وصابير تداود صدى عيارتن وقولي إبر كولان كان وحاسكو هو جامنية عيارتو ذو قبل كبنادر قول فقوري قلب تالكني كده شيء وقول كوريني عياريان كلو مقعابو نجاية ديخ شاشدو وحي سوق بني ويا مركان كوبا داسوا وصو عياري قول عيار لغو مقعابا هند وصو راقين عيارتو ذو كونفر قلبة سوماليا ولا يغادو كوبا داس إبراهيم الياس وصو راق إبراهيم صدح إبراهيم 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 سوبر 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 جول الله ما هو جول جول في واكستو حوار عيار يان كلو مغاب ابراهيم 1 2 3 4 قارك ميدا عيارتو اذا كون فور قلب سوماليا وحي غران واين جهاد او كو دقاقيو وحي غران واين ميدتو ادكسنايو وحي غران واين بيدخدو او كو حوارينايو جول ايو وحو تاغنا سدا تالاد او كلي manaysanayn wax wax laga qaban karo manaysanayn wax la weesan karo manaysanayn wax laga horistaay karo kubadii ajeebkeeda u dhameystiray al muhandis ibrahim ilyas golazzo banadir galabta waa galabtii gobolka banadir galabta waa galabtii lagu beeshaalay kjs galabta waa galabtii uu ruuleenay oo raaxaysanay ciyaaryahanka lagu magacaabo ibrahim ilyas kasoo marashay si qurxiyay كونفور قلبات سؤالا ويكوبتين كونفور قلبات جهور أركو كوبتين إستقى شغيستي إستقى دليي إستقى غاتي إستقى دمستري إستقى لحواري إستقى غاتي مسوريدا إستقى نص النقضي كونفور قلبات يا سعو يا ريس عثمان بشير عثمان سقروح بدن قول يا رانا يا رانا يا سعير يا انكلو مقا عب عثمان وحانا كميدا إبراهيم الياس ولي عثمان بشير يا دقاقيا أفر الله يشن كميدا يولا دقاقي لبان عثمان مدي ومركل يوجيس كلاد وحالت كلاي وجيس وغير تويغا قبل كبنادر وسكوبت كلاوكي ما دونت الساد ويست وسكرا سان كونفور قلبات او يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام كونفور قلبات وحيد اليا جول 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 لافي محمود ابراهيم يا نغد السوبر سب على كي كونفور قلبات وهو ببنى يا مركن كونفور قلبات وحيدوني يا ناس يا سلام عجيبه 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 عجيب. يا ارتوا عجيب قلبته بلان داونو بلان مليسونو بلان شاد السرك قيمانو حنانك الله ساتوري حرفد الله أبابولي إيو قابكو كبادو شبغي واحد راسي وحي غاب عجيبة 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 ويارتيك العين هذا معلم كبادو باسو الله يسوق هذا واكن دابر حسن حاشي جلا جلا باس إبراهيم إلياس جلا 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 أتم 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 وحيات كبادو أتم وحيات كبادو المركتا وحيات كبد مدفع تاسو الله دري شبقة كونفور قلبات تهدر جل الله ودغاغي إبراهيم الياس سيو وانتو لغياري والله سعليي وو عمري وو حدريي واسو دربي ما اوقف في عن فرصة ده انو عاسو كلا بلش قبل كبنا دري يوكو بدا سورة غاجيني عن مركن باس في عني الله صديق إبراهيم الياس خرشت عجيبا إبراهيم قدايو قو إبراهيم ولي إبراهيم إبراهيم بابا بابا وقدم بيانكو بدا سي وحي قاميس وكو رمادين aji waxa uu doonayaa in daqada hare ciyaartu wax badan uu ku sii sameeyo maadaama uu kimid ciyaartooda dhaqaaqa badan ay kulankan ciyaareysa si qurux badan ayaa loo gooyay koonfur galbeed Soomaali way soo krossen oh si kastaba kubadaasi waxa qabsada gool ayaa lagu magacaabo Ibrahim tooda koonfur galbeed Soomaali kubadaasi waa laga soo qaaday waa kan laacibka lagu magacaabo Haaji Mucallim Aadan lambarka 10aad ee ciyaartooda gobolka Banaadir حاجي قرب كي يوصل يلا عب كلو مجا موسى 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 إيدا إدريس أوه بيرتا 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 الله محي كروس باي كي قد عدو يارتو إذا كونفور قلبي الصوماليا إدريس محمد بلال سيكستبا سيقال دغا يارسن وقت قوة وزقورة يا يارتو واد بياغو كلون كو واد بياغو صاحي بيال وحكستنا وحي ومغلان قبا قبا دادر حسن حاشي دادر جلا جلا وحو كورغات نوراني محمد نوراني نوراني والاق حراضي جلا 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 يا سلام بناكو صاري جلا ايدا او يا سلام وو بدوش قول اياكو فر قلبات الله معايات كبادان انا بعدين انك استوغر زور كوان سيئي قلاتسو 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 قبل كبنادر ادرس محمد بلال ايدا ايا عيارتك ديجا سدع قول يا قول قلبتوا قلبتي قبل كبنادر
galabta waa galabtii la ciqaabay ee koonfur galbeed, galabta waa galabtii ay baashaalayeen tababaradaad raamiin, galabta waa galabtii ay raaxaysanayeen muqdisho awintu banaadirigu iyo qof kastoo guul u rajaynaya gobolka banaadir. Muddo kadib, sannado kadib, maalmo kadib, xaraad dheer kadib, jiilaal badan oo soo maray gobolka banaadir kadib, waxay galabta tiigsan doonaan kama dambaysta tartanka maamul goboleed iyo gobolka banaadir. Bal aan daawano kubaddii muranka badan uu ka dhashay, inkastoo golahayo uu badbaashay. Cabdirashiid! Oh! Kama aysan fogeen shabaqa! Buluskii u tuura ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirashiid. Sanadkan juhdi badan ay isgeliyeen, sanadkan waxqabad fiican ay soo bandhigeen, haddana galabta maysan noqon galabtooda. Garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana gebi ahaanba ciyaarta ay ku soo laatay daawadeel saaxiibayaal. Koonfur galbeed Soomaaliya gool, gobolka banaadir 3 gool.